gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag ayaa daahfuray munaasabad lagu shaacinayay bilowga ololaha talaalka cudurka jadeecada ee gobolka Sanaag. Munaasabadan shaacinta cudurka jadeecada oo lagu qabtay hoolka xarunta dawladda hoose degmada Ceyri Gaabo ayaa waxa uu goorreynba halkaas ka hadlay, isla markaasina faahfaahin ka bixiyay muddada uu soconayo talaalkaasi madaxa talaalka gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciise iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Dr. Cabdinaasir Cabdiraxmaan Maxamed oo sheegay in ololahani yahay mid ka hortaga oo lagaga talaalayo cudurka jadeecada caruurta ay da'doodu u dhaxayso 9 bilood ilaa 9 sano. waxa uu loo jiiday in uu mar uu miro dhalo ilaahay hadaba maanta ka yeelay inuu miro dhalo duruufo badan oo badan oo waxyaabo badan isugu jiray baa keenay inuu intaa xanibdaado marka maanta ayuu ka dhacayaa gobolada Soomaaliland oo dhan inagu khaasatan gobolka Sanaag ceyrif weyn iyo wuxuu maanta ka dhacayaa iyo Ceyri Gaabo degmooyinka barigana wuxuu ka dhici doonaa markaan soo dibageyno marka marka aan dhiirigelinaya ama boorinaya waxay noqonaysaa bulsho weynta u faraya gobolka Sanaag inay isku dayaan barnaamijka talaalka ah sidiisa inay uga faa'iidaystaan sababta haddii ay ka hortag fiican helaan ilaahay nala tala saartaan waxay iman doontaa inaan xanuunkii mar labaad ku dhici lahaa bisab insha allah haddii alla ka dhigo talaalka waxa iyaguna daafurka talaalkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Bashiir iyo Maryam Faahi oo labadooduba ku dheeraaday muhiimadda talaalku caruurta u leeyahay. Ololahan loo wadaa, ololahan waxaynu ka hadlaynaa inuu jadeecada yahay. Jadeecadu waxa weeyaan cudur dilaa ah oo caruurta markay ku dhacdo ama iyadu hadisha ama waxay keentaa hadisha ee ciyaalka aad u laysa, gaar ahaan marka nafaqa darradoodu ay hoos u dhacdo ama waqtiyada jiilaalka ama abaaraha ayaa aada soo kacda. Waqtiyadii u dambeysayna Soomaaliland oo dhan waxaa ka jirtay meelo badan oo caruurta ay kulaysay, dawana ma lahaa, maadaama aanay markaa dawo lahayn. Waxay leedahay nasiib wanaag Ilaahay ina siiyey inay leedahay ka hortag in aad ka qayb gashaan oo dhiirigelisaan gobolkiina dadka ka shaqaynaya, aanad ka qayb qaadataan ololahan aynu ugu talagalay inaynu kaga badbaadina caruurteena talaal iyo ka hortag waxaynu ugu talagalay. Maayirka degmada Ceyri Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey. waxaan aad iyo aad dadweynaha ugu sheegayaa oo uga codsanaya caawa daawan doonaa ka doona telefishinada inay u diyaar garoobaan in arrinta rasakran inaan berito marka waqtigii dhammaado la soo qayrin oo loo halkana jadeeca ka jirta. Maanta jaamiskii haysataan, maanta dhakhtaradiina la joogaan, maanta dawadiina dul taallaa, maanta layiin heerlan yahay, maanta nasiibku noqday in wax la qabto. Ilaa u diyaar garoobidaan ayaan shacliga degmada Ceyri Gaabo kula dardaarmayaa meel u joogada. Maanta waxaan furaynaa tallaalkii jadeecada oo shan cisho ka soconaya gobolka Sanaag. Sanaag barina shan dambe ka soconaya, 12 casho soconaya. Waxaan farayaa bulshada reer Sanaag inay ka faa'iidaystaan talaalkaas oo ah mid muhiim ah, caruurta muhiim u ah, hooyooyinka guryaha joogana inay soo saaraan caruurta, u fududeeyaan shaqaalahan inay caruurtooda talaalaan oo ay ka hawl qaataan qaybtooda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceyri Gaabo.